wasiirka arrimaha dibadda ahna difaaca dalka Ireland Simon Coveney oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho joogteynta taageerada midowga yurub ee Ireland xubinta ka tahay arrimaha doorashooyinka taageerada amniga iyo taageerada aragtida Soomaaliya ee ku aada dib u eegista ciidanka AMISOM dib u eegista xeerada hubka ee muddada dheer saaran Soomaaliya maadaama ay xubin ka yihiin golaha amniga ee qaramada midoobay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rabl oo dowladda Ireland uga mahadcelay taageerada joogtada ee iyo kobcinta dowladnimo ee Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta xiriir ku qotoma iskaashi wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirka difaaca Ireland Simon Coveney oo ka mahadcelyay soo dhaweynta ballaaran ayaa bogaadiyay horumarka ay dowladdu ka gaartay arrimaha doorashooyinka amniga iyo hanaanka dowlad dhisidda Soomaaliya kulan ee ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble halkaasoo aanu ku helinay ra'iisul wasaaraha inaan kala qayb galno shirkaas ra'iisul wasaaraha iyo wasiirku waxay isdhaafsadeen warbixinno halkaasoo aanu qodobadii ugu waaweynaa oo ka mid ahaa wadahadalka intii lagu jiray shirkaas ay ka mid ahayd in Soomaaliya oo hadda u gudubtay marxalad doorasho la isku raacsan yahay kuna socota jadwalkii loo dejiyey wixii khilaafaad ahaa ee siyaasadeedna horey looga gudbay ay muhiim tahay in bulshada caalamka gaar ahaan European Union oo Ireland sida aan sheegay ay ka mid tahay xubin ay sii daayaan dhaqaalihii u xayirnaa maaragtay is-afgaranwaaga ku yimid arrimaha doorashooyinka maanta waxaan halkaa kaga hadalnay sida Soomaaliya iyo fikirka ay ka qabto reportskii ay soo saareen kooxda maaragtay khubarada ah ee soo saaray report madax bannaan Soomaaliya oo aragtideeda ka dhiiban doonta ugu dambeys bishan dhammaadkeeda aan ku jirno soddonkeeda iyo in European Union ay taageeraan aragtida Soomaaliya ay ka qabto sii joogitaanka AMISOM iyo optionska ama maaragtay xulashooyinka halkaas lagu sii wadi doono. Sidoo kale Ireland waxay ka mid tahay golaha ammaanka gaar ahaan guddiyada u saaran cunaqabateynta waxaan ka hadalnay cunaqabateynta hubka Soomaaliya saaran oo ah midka ugu dheer dunida uguna ballaaran iyo sidii iyadana laysula gaari lahaa oo faham laysula gaari lahaa dowladda Soomaaliya in maaragtaa cunaqabateyntaas ay noqoto mid aan maaragtay ka wada socon karno ka wada heshiin karno lix xadidaad iyo meel uu ku dhammaado inta qodobo kale oo dhowr oo laga wada hadlay waa ay jiraan waxaan kaloo sidoo kale ka wada hadalnay arrimaha laba geesoodka ah ee ka dhexeeya Ireland iyo Soomaaliya aad oo mahadsantiin Muuse Maxamuud Jiiso Star TV Muqdisho hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.